waa dhint waa bd winta w basaday oolala yaabano la fahmi la'a hadda waxaa u malaysaa bulshada inay fahmayso oo ah kiisaskii u dambeeyey o dhanoo dhacay qof walboo dil geystay saldhigii asagoo ka fogeen arunta degmada ama meesa maamulka dadoladooa fogeen hadana laleeyahay qof walba dhib u geystay waa baxsaday in wasaaraddii waxbarashada wax tacsi ah aysan arintan ka geysanin iyo gobolkii banaadir iyo muuu ahaa maamulkii waxbarashada guud ahaan qaabilsanaa ee daliga ahaa

inaan garab istaag umuujino inaan kaalmoyo w gaarsiin karn aagaarsiino sidoo kaleeto bulshada somaaliyeed yo doladana aa dhankeeda ka dareemenaa in xogaa gabis u jiro oo aacadaalad xumo iyo cadaalad daro iyo amni daro ay jirto maalmaha alal bada bulshada uka dhejiro waaan dawlada kula dardaarmanaa gaar ahaan laamaha amniga ina ammaanka iyo cadaalada aku dadaalaan oobulshaa wlagu kasbanawaaakamid ah

fasaxa ay sameeyeen muasasada iyo maamulkana waan uga mahad celineynaa si dareenka loo muujiyo maxaa yeelay dadka waxay arkaan macalinka walaalka dhintay keliya macalinka dhintay keliya dhibka ma soo gaarin waalidkiiyuu soo gaaray ardaydii macalinkii lagu hor dilay aayuu dhib soo gaaray macalimiintii walaalkood ayagoo ag fadhiyo ama agtaa taagan ama u jeedo u ku nafbaxay dhib loo geystay soo gaaray pcychological problema meeshaas ka dhashay

waxaana kula dardaarmayaa jaamacadaha iyo dhammaan bahda wabarashada in amngooahawaxbarashada aa adkeyno waardiyaa lasiiyo talooyin fican la adkeeyo tiradoodayalasoo badiyo m dhibaatooyikliydilkaaman hil koront iyo hibaatooyikalee dabkadawayaabbadaya jiro in tababarolbdawawbaraada joogo qaraxyo iyo dhibaatooyin badan ayaa jiro in m mergency aid yalbaabe kale ardada ka bii karaaadi dhibaato a dhado iyo meelo kale la sameeyo waxyaabahaaso dhan iyadoo qoraalah ayaan iskoolaadka iyo jaamacadaha gaarsiin doonaa warkeyga waaso waaan kusoo dhaweynayaa sagana si uu wayar oo tacsiy iyo hordhacoga sheego gudoomiyaha ururka macalimiinta soomaaliyeed ooo aageerida soo gaata macalimint somaaliyeed oo dhan herarkooda kala duwan gudoomiye oo matalo oo afkoodana ku hadlay yaa soo daweyn ssga lmad ga dao adiakus wreeioomadada ale ugu dabeena wakusoo gabagabeulaee i warsaafadeedkaarino bulsada soomalied mar labad mahad eliaya aan cadaalada garab istaagno dambilidibatda gestasidlagusoo abanlaaaka wada qeyb aadaahacab iyo bulsho waaba m aaa aaga unaain wasaaradiwabarasada wa tacsiah

haddii ay dadaal soo wadeenna waa lasoo daah leenahay aday soo wadinna waa ku aldan yihiin waaa rabn bulsada soomaaliyeed waadwadmataso ina naga horesoagao mar walba naga horeso oowbaadahsta ka hadasho ayaarbmacalinka garab istaagi waalidkiis loo muujiyo waalidkii la boodo tacsi qaran aan sameeno oo aritalaamaha amnigaa aa ku bareshargareeno ooamku dabagalno in cadaalada la horkeeno dambiirihii dhibka geystay e arintan bulshada soo gaartay waxbarashada la mid ma aha kuwa hore bulshada waxbarashada macallin dhibka soo gaaro waa ka weyn yahay dhib qof kale soo gaaro iyadoo guud ahaan cadaalad darada iyo dhibaatada ay dembi tahay haddana tan waxaan leenahay waa ka sii daran tahay aada iyo aadaan oga xunnahay